halkani waa madal ballaaran oo loo diyaariyay kulan muhiim ah oo dhexmari doona hal doorka bulshada ku dhaqan gobolada murugada jeex iyo jarar kuwaas oo ka tirsan Soomaaliland iyo deegaanka Soomaalida ee Itoobiya hadaba kulankani ayaa wax lagu dhirin gelin doonaa qadaqaaqa horumarineed iyo mashruucyada oo deegaanada iska wada xildhiban Cabdinaasir Yuusuf Cismaan qodax madashan bilan ee boqoran waxay caawa ka qabsoomi doontaa hotel Ambassador waxaana kala socon doontaa telefishinka caalamiga ee MMTV